بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وزيرك وزارة التكنولوجيا وزيرك وزارة هرمونية قرشية قرنكا أقاسمها قودة وزارة مضاحة الشركة لها هذه قبيحية هل كفرنية يدمان شغال وينها وزارة يكا سوقين قرية شباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحد وين بينو تاينا نقصو قيب قلو شروينيه صدحات التكنولوجيا وزارة سوء وشو سنة كستا سنة كان هل كدهي سيهاي فراها هرمار وارا والتكنولوجيا التكنولوجيا هي سامين تيلا دهي لبدي وزير ايغو ريا ايا كهالي وحان دون اينا كهالو هيركي اي دولة سومالي لان اما جمهورية سومالي لان كم رئيسا التكنولوجيا ده محاسس صوابي انه هير في عنك قاعد Somaliland technology ee marka loo eego qaarada Afrika 10 wadan ee ugu horeeya ay ka mid tahay waxaana isleeyahay waxa sababay siyaasadda iyo fududeynta ay dawladdu u fududeysay shirkadaha maalgashada ama ka shaqeeya technology-da iyadoo ay jiraan wadamo badan oo Afrika ah oo xitaa jaarkeena ah inay xiran tahay siyaasadahooda xagga technology-ga waana cid walba iska maalgashan karin internet ka meel fiican baan ku marayna waxaan kala u mahadcelinayaa wasaaradda oo siyaasado iyo hoggaamin fiican la timi xagga technology-ga imikana dhamaan hay'adihii dawladda u sameeyay systemyo ayna ka sii guurayaan systemkii hore ee manual-ka ahaa hadii aan wax ka taabto saameynta uu nolosha ku leeyahay dhaqaalaha kaliya ma aha internet-ku way ballaaran tahay nolosheenoo dhan buu saameyn ku yeeshay waxbarashadii buu ku yeeshay caafimaadkii buu ku yeeshay dhaqaalihii buu ku yeeshay noloshii oo dhan buu ku yeeshay waxayna ka dhigan tahay aqoon kasto aad maanta leedahay hadaan technology-ga waxba ka aqoon inaad waxba aqoon ama inaad tahay ba jaahil hadii aad sidatid PhD oo aanad garanayn sida computer-ka loo isticmaalo aqoontaadi ma shaqeynayso hadii aanad email diri karin ma shaqeynayso hadii aanad barihii bulshada isticmaali karin ma shaqeynayso marka saameynta inta leeg buu leeyahay waxaan rajaynaynaa halka aynu maanta joogno meel ka sii fiican inaynu ka gaadhno dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda waa salaamayaa waana mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu